ururka 83aad guutada 14ka October ee xogga dalka ayaa deegaanka Janaale xalay kula dagaalamay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan saraakiisha xogga ee deegaankaasi ayaa soo bandhigay meedadka ay sheegeen inay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo ay ku dileen dagaalka waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ayaa intaa ku daray inay wali wadaan baaritaano ay ku sameynayaan goobihii lagu dagaalamay maadaama ay sheegeen inuu jiro khasaare in ka badan saraakiisha ciidanka dawladda ee deegaanadaasi gaar ahaan deegaanka Muushaani ayaa sidaasi u xaqiijiyay warbaahinta taliyaha ururka 83aad 14ka October Gaanshaale Nuruddin Xuseen ayaa intaas ku daray inay khasaare ay geersiyeen Al-Shabaab dhanka kale ciidamada dawladda ayaa bilaabay howlgalo wada jira oo ay ku raad joogaan Al-Shabaab kaasoo laga sameynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin geyga Soomaaliya Cabdi Ibrahim M24 TV Muqdisho